ma doonaysaa sida Capcut muuqaal loogu edit gareeyo? Hadday jawaabtaadu tahay muuqaalkan hadda waxaa ku baran doontaa 5 qaab oo edit ah oo aad muhiim kuugu ah haddii aad bilow tahay. Haddaba qaabka koowaad sida laba muuqaal loo dhexgeliyo transition ama overlay. Sida muuqaalka background-ka looga jaro. Sida muuqaal loogu gadaal mariyo qoraalka. Sida video blur loo saaro. Sida muuqaal sound effect loogu soo daro adigoo isticmaalaya Capcut.